sababtoo ah mar labaad caawa habeenka ugu dambeeyay ee koorsadeenni aan filayaa inaan at least wax un barateen talaaladii ma aanan wada ka fargarayn laakiin intii ugu muhiimsanayd waddankeenna ama soomaaliyana laga isticmaalayay insha allah sharaxnay caawa marka waa guntii ogaanadkii waxaa la yidhaahda raba wixii oo samari ah insha allah iyo wixii naga dhimanaaba caawa insha allah sukan siinaya iyagoo kuntuwaad marku cashi ku dhammaadan insha allah examkii oo linki isaguna ah adii soo dirayaa linkigaad ku dhufanaysaan meel su-aala ku qoran yihiin magacaadaad qoraysaan dabeetana su-aalaha ka jawaabaysaan hadana waa samid garayn sidaas idinku soo gaaraya su-aaluhu english iyo soomaali isku jir ah ay ku qoran yihiin su-aalo yar oo kooban haddana fudud weye ka jawaabida su-aalaha waxaa la bilaabi karaa saddex saac iyo barcaawo ilaa habeen dambe xilligaan oo kale intaa ka dambeeya qof dambe kama jawaabi karo mafuro ardada kaadada qaadan doontaa waa ardada ka shaqeysa su-aalaha weliba imtixaanka baasa marka casharka caawa aan horey u galo shaashada idinla wadaago marka casharku waa sidii hore aan slidekan hore waxaa sharaxmay oo immunization iyo magacyadayada sayrka ku-xiga iska boobsiinaya insha allah waa qeexitaankii yaan habeenka ugu horreeya casharku soo qaadanay immunization is the process by which an individual's immune system becomes fortified against an agent known as immunogen. Immunization is the way of protecting the human body against infectious diseases through vaccinations. Yacni qeexitaanku waa intaas waa tallaalku waxa soomaaliyana waxa weeye tallaalku waa process qofka difaaciisa kor lagu qaadayo si uu isaga difaaco waxyaalaha cudurku keena si kale haddii loo dhigo waa wey ama waddo qofka ibni aadamka ah looga ilaaliyo cudurada infectious diseaseska ah iyadoo la isticmaalayo tallaal qeexitaanka waxaan umalanaya inuu jilicsan yahay lawada fahmayn okay next slide six killers waa xasuusataan lixdii dilaa polio whooping cough tetanus diphtheria measles and tuberculosis polio waa maxay polio waa taqaanaan barfilayaa dad badan oo kutinaya dhuga gacan ama lug jiidaya waa aragtay oo leeyahay dabay baa ku dhacday leeyahay polio waa cudur ku dhaca dadka especially xilliga caruurnimada wuxuu aada u saameeyaa xanguulaha ayuu saameeyaa dabeetana qofka waxaa laga yaabaa inuu neefa ama lugta dhinac neerfihii wax siinaya inuu saameyn ku yeesho dabeetana qofkii uu dhinac ama lug aan ka cogayaa waa laga yaabaa cudurkaas marka taabashada waa lagu kala qaadaa hawada waa lagu kala qaadaa saxaro qof polio qaba lagu soo gaartaa lagu kala qaadaa laakiin hadda ma badna polioda aad u yaryahay waxaana qeyb weyn ka ah yaraado talaalka talaalada si joogta loo isticmaala cudur ku-xiga waxaa la yihahdaa whooping cough ama pertussis waa xiiq dheer da ilmo ad aragtay intaas intina badan da ilmo xiiq ka yar marku qufaco marmarka qaarkood ilmo qufaca ku bakhtiyo intuu qufaco qaxqaxqaxqax neefta ku dhegto ama lama tago soomaaliduna waagii hore aasi daawadu jirin waxay siin jireen qofka xiqeerta qaba
caano dame ma waan arkay dad caruur dame loosay waa arkay hooyihii hore isbitaalada waa jiirta aqoonta dhan yaraaye hadda laakiin waa dhowr xabo kininiya ilmahaas ku fiican reerta waxaa lagu gartaa ilmuhu marka uu fiican yahay waa cayaaraya waa caadin xamseen moodinaysa marka qabacanta ku baxa oo caada u baktinaya ama la dhacaya ama la matagaya cudur ku xiga waa tetanus waa tetanada waa cudurka awooda garanaysa ee halista ah ee qofkoodu ku dhaco oo khatarta gala inuu dhinto waayo tetanadu waxa ugu horreeya ay saamayso waxay la wareegta maamulka murqaha murqaha maskaxda maamusha meesha maskaxda maamulasa u gaaraya bas murqihii marka maamulkii baa ka dhumaya mar walba saas usoo kabaya qofka waxaa laga yaabaa inuu afko isku xirmo kala qaadi waayo ama intuu kala qaadmo isku celin waayo sukr inuu dhinac u qalloocdo dhabar saas u qalloocdo si maa loo sawir adkaarkiise haddii qofka murquhu istaagaanba xaalkiisu khatar ku galaa waayo qofku neefku ku nool yahay oksijinka u qaataa oksijinka uu qaata qofka qeyb waxaa ka ah murqaha neefsashada ama respiratory muscles waxa loo yaqaana waa qeyb ka ah haddii marka murqihii shaqayn waaya qofku maxaa ku dhacaya neeftiina uu qaadan waayaya oksijinkii kaarboonku saari waaya dabadana waxaa ku dhacaya dow dhimanaya tetanuska marka isbitaalada waa qofka meel mugdi ah qol mugdi ah la geeyaa bilaa sharqan ah wax kasta oo murqihiisa gacinkaa laga ilaaliyaa qamacasa loola tacaala tetanu talaal bay leedahay caruurnada bakti waa talaalaa hooyooyinka waa la talaalaa qofkii daqar soo gaaro ama wax soo gaaraan ama shil gala ama qabad kula qaaso dhan dhinaso dhan ayagana waa la talaalaa iyadoo lagala cararayo inuu qofku uu qaado tetana waa lalka khatarta cudur ku xiga waa difteriyada oo soomaali ahaan la yidhaahdo gowracato qolkaasi ma badna wuxuu aada u badnaan jiray wixii ka horreeyay 1980 intii talaalkeeda la helay aad u yaryahay 2015 waxaa lalahaa adduunka dhan 4,500 oo kiis 4,500 oo kiis baa adduunka dhan ka jirta waxaa lalahaa halka 2018 waxaa lahaa 1980 ay 100,000 oo kiis ka badan ahaayeen marka cudurkan anigu shaqsiyan experiencegeyga ma arag wey qofka ma arag laakiin waa cudur respiratory ku dhaca qofka cunaha xanuunaya qanjirada baraaraya qub cad baa daadada dhan qabsanaya hadhina waxaa laga yaabaa respiratory inuu xirmo u neefsan waa laga yaabaa alxamdulillah cudurkan waa yaryahay talaalkan oo sababa in jiraado welina ma umalaynaya hadduu noqdan ka jiro wax sheegaya inuu noqdo cudurka ku xiga waa misris ama jadeecada cudurkani aad buu u badan yahay especially soomaaliya aad buu u badan yahay haddoo markuu dilaaca waa jadeeco waa taqaanin calaamadeeda qofka inuu qandhado qandhina saa-ida qabato inuu rash ama kasoo yaacaan ciif kasoo daato wejiga ka bilaabanaya iyo qaabka hore lugaha iyo ilaa gacmahana gaaraya qofku facaa oo mataga calaamadaasa lagugurta indhaha gaduudka marka jadeecadu iyadu qof jadeeca qaba soomaalida waxa kalaa qofka jadeeca qabo gaawo maleh laakiin qaacidadaas waxbaa ka khaldana qofka jadeecada qaba jadeecada waxyaaba complication ay leedahay oo cudurra la socdo ay leedahay qofka inay burkid ku dhacdo jadeecada burkid bay keentaa qofka aduu matagayo dehydration waxa la yidhahdaa subax baa ku dhici karaa indhaha laftirkooda ay saameyn kartaa oo qofka oo indhaha ka ridi kartaa marka isbitaalka in la keeno qofkii ama dhaktar la geeyo ama la daaweeyo in cudurradaas oo dhan laga hortago ay keenaysaa yacni in qofka burkid laga ilaaliyo fuuqbaxa laga ilaaliyo indhihiisana loo badbaadiyo fikirka ah qof jadeeca qaba lama daaweeyo haddii daawo la geeyo waa dhimanaya hoos bay ku noqonaysaa fikirkaas ma aha fikir fadhiyo maaha hadda waxay ku bedeleen kaluudiyaha
lankasta hayo kudi haya aan qabayo dhaqtar ma keenin oo wax ka baqayno dhinto dii ifal lagu dhufto askada waa qaacada khaldan qofku uu qabo in dhaqtar la geeyo waa muhiim qandhada laga jabiyo calaamadaha qofka in la daaweeyo waa muhiim cudurka lixda kale dilaa ugu dambeeya aan ka hadlayno waxa weeye tuberculosis iska garanaysa ayaa TB ama qaaxo la sharaxaad u baahna qofka u facaweyesha chronic ah afar iyo toban beri ka badan mar qof labo asbuuc ka badan waxaa la yiraahdaa waa chronic marka qofku chronic qofaca yeesho weight loss inuu yeesho miisaankiisa badan qandho aan badnayn habeenka u badan daal waxyaalahaas ayaa lagu gartaa in qofku close contact ladahaa ama xiriir dhow lalahaa qof qaba ee cudurka qaba ayadana marka BCG-da ilmaha yarkaa la siiyo marku dhasho waa looga hortagaa aynu ka socono tabelka ku xiga oo tabelka kadib aan soo marinay wuxuu ka hadlayaa jadwalka talaalka ayuu ka hadlayaa sab ujeedaanba dhinaca kan waa HK ama da'dii halkan dhexda waa talaaladii iyo labadan gees labadan dhinac waa talaaladii marka ilmo marku dhasho ugu horreysa waxaa la siiyaa ilaa 1 week intuu ka gaarayo yani 1 week ilaa da'diisa 1 week inta ka horreysa waxaa la siiyaa talaaladan BCG-da iyo OBV zero OBV yani talaal koowaad oo ebolia ah waxaa loogu daraa hepatitis B waa loogu daraa wadamada ay ku badan tahay laakiin iskajulkan jadwalkan haddaan akhrinayno kuma jirto marku lix asbuuc gaarana waxaa la siiyaa bentawan waxaan kusoo sheegnay DTP plus HP plus HIP DTP da waa difteria tetanus iyo pertussis saddexda cudur haddaan soo sheegnay oo kale ahaa ee gowracatada iyo tetanada iyo xeerdheerta oo lagu sii daray talaalka hepatitis B-ga ama cagaarshowga nooca B-ga ah iyo hipta waa influenzihii ama dureygii intaas isla socota ilmaha ku lix week isku hal ee badan waa lagu furaa marka toban week gaarana iyadaa mar labaad lagu furaa marku afar toban week gaarana mar saddexaad baa lagu furaa waxaa garab socota oo iyada la socota mar walba OBV-di ama oral body fibers polio talaalka polio afka loo dhiganayay mar walba la socda marku sagaal bilood gaara waxaa la siiyaa MCV-1 jadeecada talaalkeeda koowaad sidii toban bilood gaarana waxaa la siiyaa kan labaad waxaa ku xiga xagee laga qaataa saan soo sheegnay waxaa laga qaataa afar meelood oral intermuscular subcutaneous iyo intradermal baa laga qaataa afka iyo muqaha iyo waxaan ku yiraahdaa subcutaneouska baruurta yar ay ka hoosaysa maqaarka hoostiisa intraderm oo ah maqaarka layerkiisa labaad oo talaalka BCG-da bes baa laga qaataa halkaas subcutaneouskana waxaa laga qaataa jadeecada oralkan waxaa laga qaataa booliyada inta kalena waxaa laga qaataa intermuscular ama muruqa tablekan aad ujeedaan isaguna muxuu ka hadlayaa waa summary of routes of administration and injections wuxuu ka hadlayaa meesha laga siinayay iyo qaab meesha laga qaadanayay iyo specifically meesha looga dhufanayay BCG-da kale waxaa niri waxaa laga siiyaa intradermal ama layerka labaad ee maqaarka especially gacanta bidixda ah garabkeeda benta waxaa laga siiyaa intermuscular especially at outer mid thigh dhinaca midigta ah OBV-da iyadu waa garanaysaana waa oral waa afka bimos waa laga qaataa miseska jiraadi waxaa laga qaataa subcutaneouska ama qaarka hoostiisa ah especially upper right arm gacanta midig dhinacda sare tetanus toxoid ama talaalka tetanus waxaa laga qaataa isagana intermuscular muuqa ah especially outer upper arm left waxaa laga yaabaa tetanada inaad laga yaabtaan halkaan ayada keligeeda qoran halkaana way ku jirtaa tan routinka caadiga ilmaha kala siinaya ku jirtaa dadka caadiga ah hooyooyinka qofkii wax gaaraa qofkii kale lagu daro midda keligeeda aan DTB la socon marka tabelkan insha allah inaad si fiican isagana u fiiriyo mid walba waxa ku qoran meesha lagaga daro haday muruq tahay haday af tahay haday tahay subcutaneous iyo especially meesha ma gacan bulog xagee looga daraa ka kooban yahay waana jadwal aada u fudud qof kasta ay fahmi karo waa BCG talaal waa oral polio vaccine
ako kaya DTP vaccine oo ah talaalkii saddexda isugu jiray waxaa ku xiga measles kii jadeecada kan waa tablekarkeed aan sharaxayay oo tetanada oo haweenka oo kale ama haweenka u dhexeeya 15-45 ama uur hal ahaadeen ama isa ahaan soo qofku uur anguursan ama anguursan rabin isku si talaali karaa difaac uu sii heli karaa hadduusan markaas arko weli uusan istalaalin oo tigabarnaba istalaalinna marka ugu horeysa ay uur ogaatana leedahay waa inay bilowdaa si ay uga hortagto inay tetana qaado waa 5 talaal ayfred baan 5 sharaxay haddana waa cudur jeedaan TT1 marka ugu horeysa la siiya iyadoo protection ma bixiso weyn TT2 afar asbuuc ka bacdi waa la siiya TT1 3 sano protection laga helaa aan protection difaac away 3 sano ka difaac saateetan TT3 waxaa la siiya 6 asbuuc 6 bilood baan leeyahay kadib TT2 ayaa 5 sano protection laga helaa TT4 at least 1 year after TT3 toban sano TT5 na 1 year after TT4 ayaa all childbearing years yani sanada ay hooyadu ama gabadhu u qaadi karto dhan ilaa inta ay dhinto ku filan okay in ka saama waxa ku xiga dhibaatooyinka ka iman kara talaalka oo imeel talaal yani side effect-igi ama iska fudud weeye sababka oo laba qaybood weeye inuu loo kala yahay oo meeshii la turay kaliya yani qofka irbal lagu muday wuxuu la kulmi karaa wad qiyaasi kartaa ah in meesha bararto meesha xanuunta meesha cunuunta iyo dhibaato systemic ah qofka dhan saameysa sida qandho cunto diidis jir xanuun lalabo iyo finan jira ka soo baxa xaaladaha hakin kara talaalka xaaladaha aan hakin karin xaaladaha soo sheegnay ayaa waxa weyn maahay xaaladaha hakin kara marka aan talaal karin arrinta hadduu ka baxsan yahay ilmaha talaalka ilma hadduu aad u qannan yahay la talaali karo haddii talaalka uu cunugu u keeni karo caaro ama xajiin hadduu qof allergic ku yahay hadduu cunugu talaalka kala kulmay falculus uga yimid wareegtada hore ee talaalka yani doosaska koowaad hadduu cunuga aad uga falceliyay ku xanuunsaday oo allergic ka qaaday inaan la siin karo cudurrada keena hoos u dhaca difaaca jirka cunuga hadduu qabaana isagana aan talaali karo tablekan aad u jeedaan waxaan kasoo qaaday CDC oo sheegta lagaada Center for Disease Control and Prevention mareykanku leeyahay soo clear ku baahan waxaa qori karaa Google-ka CDC schedule ka qortay ku soo baxaya yani wuxuu ka hadlayaa ilaa 18 qofku ka gaara dhahan talaalada uu u baahan yahay ama qaadan karo intii aan kasoo hadlayna waa ku dhex jiraan kuwa kale dheerina waa ku jiraan waxaa ka bilaabanaya marka ilmuhu dhasho kolomkan koowaad marka ilmuhu dhasho ka bilaabanaya marka hal bil jiro marka laba bilood jiro marka saas u soconaya ilaa talaal aan ku qorayn ma jiro talaalada kale maanan ka hadlin hepatitis A varicella iyo mumps MMR waxaas dhan way ka qoran yihiin anagu tii muhiimka ahayd wadda keena laga isticmaalo maan ka hadlay marka qofkii u baahan tablekan kani casharkana waa idin soo diray ku dhex jira isha ha mariyo haddii uu tablekan si fiican u muuqan waayo inaan googleka kasoo degsado waxaa lagu qorayaa CDC vaccination ama vaccine schedule baa qoraya ayda qoraa ay qoraya kan qoraya insha Allah everyone CDC vaccination schedule marka intaas aad ku qorto Google ku geeyo mesh image ku dhufa sawir ka dhigo soo clear halka aad ka heli kareysaa okay kan habaad ma sharaxamayo idin ku soo fiirfiidiya intaan sharaxanay iyo in kala dheer ka koobay ama sanjin inta sayo 10 koob yahay waxaan dib ugu celinaya microphone-ka ustaad maxamed muqtar aad baad u mahadsantahay Dr. Bashir codkaaga iyo casharka si nadiif ah u socday ardaydana sidaas oo kale ayagana waxay la tahay inay u arkayeen una dhageysanayeen codka iyo wax kasta
casharkan horta caawa ugu dambeysa arday sidaan hore u sheegnayna imtixaan baa la gelayaa oo warqadaha la idin soo diraya diyaarsan imtixaankii waad soo babuuxinaysaan qof kasta dib buu usoo diraya imtixaanka markii hadda xisada ay dhammaato oo aan su-aal weydiintii wax kasta aan dhamayno baan idin soo diri doonaa qaabka loo qaadayana insha allah doctor bashiir ba marka ugu dambeysa idin sharxi doonaa insha allah ardayda laakiin waxaan ka hormarinaynaa wixii su-aalo qaba inay soo weydiiyaan macalinka qofka su-aal qaba microfonka rabo in laga furo qeybta maaseedka ha ka soo hadlo ama farta gacanta ha taagto aye gacanta soo taagta insha allah qofkii wax jawaab a ha farta u taagan tahay walaba qaybta jaatinka qaybta kale madaxa way weyd qofka u qoran tahay qofka u qoran tahay faisa aan raadino codka aan furo faisa faisa magacaagaan la ahay daa fartaagi lahayd aan arki lahaa ha faisa iska fur codka codka iska fur dabeetana hadal asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu may maqlaysaan aku maqlaynaa hadal insha allah ustaad waxaan ku weydiinayaa talaalka tiitid oo kale haddii aan qaato one haddana two aan qaato oo aan kala jaro xilligii triga aan qaada lahaa ma dib baan ka soo bilaabayaa mise kii saddexaad tabtiili baa usii wadanaya oo dib ugu laaban maayo talaalkee ka hadlaysaa faisay mise talaalo dhan ba sheegaysa baan ka hadlaya tetanadan ustaad ka hadlaya ha tetanada waa saas weeye waa in waxay leedahay xayaada table kala jira oo loo eego talaalkii koowaad goormuu ahaa shan sana maa kasoo wareegtay ma toban sana kasoo wareegtay adiga laftika qofku ilaan baahi u talaalka u raadsadaaye baahidii talaalka hadda ma taagan tahay haddii baahidi taagan tahay qofka dhaawaca gaaray oo loo talaalayo dhaawac intee leeg ma mid contaminatida mise waa mid iska yaroo minor oo clean ah waxyaalahaas oo dhan baa loo eegaa marka waxaa qasaba in mar walba qiimeyn lagu sameeyo qofka haduuse injury soo gaarin laakiin uu rabo talaalka in barti ka sii wato markaas ka waran ustaad wuu sii wadan kara waxay ku xiran tahay xilligii kasoo wareego kale hadday shan sano oo kale wax ka yar ahayd one year hadday kasoo wareegto kale wuu sii wadan karaa boosterkii wuu sii wadan karaa wuuna sii dhammaystiran karaa okay mahadsanid macalin okay waa mahadsanta adiga mudana yaa kale oo gacanta taagay qof kale su-aal qabto ma jirtaa umalaynaya way soo taagan lahayn ardayda weli wax far soo taagta ma qaybta smska
هل قفان حمل لأنه يعني سؤال كفري جاتنكا سؤال شئاوي ها محل لغا سوجابي MCV MCV ما لغا سوجابي و measles containing vaccine واحد عن vaccine كاكوان measles MCV measles containing vaccine عبدالله خد كعاو ما هيستو محبغان ما مغال teacher wixii ku saabsan imtixaanka iyo whatsapp nagu soo dirmaysan okay insha Allah wada dad maglaysana imtixaanka waxaan sameynayaa link waxaan idin soo dirayaa linkiga markaad ku dhufataan oo linkiga aad raacdaan meel su'aalo ku qoran yihiin baa la geynayaa online quiz caadi ah halkaas magacaaga ku bilaabaysa dabtan su'aalaha meesha ku qoran baad ka jawaabaysaa marka dhamaysana submit baad haysaa marka ku soo qoro marka su'aalahaagi waa la gudbiyay ayadoo Soomaaliya way ku qoran tahay jawaabaha waa la helay bas hadaa ka arag khalas su'aalaha waa soo gaarin intaas baa ku filan marka linkiga waxa ku soo dirayna whatsapp-ka halkaas ka raaca ilaa habeen dambe link uu shaqeynayo Alex jawaab ka ah ama santiin waxa maran su'aal kale miyaa hadhay insha Allah qofkii nimba leh ma maqal ninka leh Abdalla video ugu dib uga daawo insha Allah video baa soo diri doonaa ama santiin hadaan wax su'aal ah jira naas ku soo koobanaa السلام عليكم ورحمة الله.